السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال كسر لواده ورر عصب قضبادات كدا ودونتان وحاكم دا مدحونا سوماليا محمد عبدالله فرماجو حكومة دا أمري إن قرشا عصب أمنك لقصق يلات مادو قدي قدي بوشي سينتا بيلاها قل مدوق أو بلاوي كلما قرقارا حلي أي وجهة يان عقابة دا كالغي مانا يؤدياش دقنكا دوخ قروبنا وحاو شيغي إن سفر دبدا أو آدي إن دباتوين وكلا كلمي magalada garoobana waxaa ka socday diyaar garoob ka 20 sano guradii ka soo wareegtay markii Puntland ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad goboleed muqaal la baahiyay oo shaqaale la weesna waxaa ka muuqanaya in ay afduub u haystaan kooxda Daacish hadii uu janalkan kugu cusub yahay fadlan subscribe sar rukumo oo riix gambaralka si aad u hesho wararka dhacdooyinka degdeg ah si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela intaasii waxay ahaayeen qodobada xilligan ugu doorkaroon warar cusub madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka dalbaday in ay la timaado qorshe lagu sugayo amniga caasimada madaxweynu Farmaajo waxa uu tilmaamay in la gaaray xilligiis la xisaabtanka sidoo kalena dawladda federaalka Soomaaliya aan aqbali doonin in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay hay'adaha dawladdu ku dhex shaqeeyaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo ka mid ahaa ra'iisul ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar waxa uu su'aalo ka weydiiyay qaraxii ka dhacay 4-7 aqalka dawladda hoose oo ay ku geeriyoodeen gudoomiyaal degmo agaasimiyaal iyo xubno kale ka tirsan maamulka gobolka sidoo kalena ay ku dhaawacmay duqa magaalada muqdisho iyo saraakiil kale ka tirsan gobolka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu amray xukuumadda inay gacan adag ku qabato dadka uu sheegay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab meelaha uu sida gaarka u tilmaamay waxa ka mid ah shakhsiyaad xogo iyo dhaqaale siiya Al-Shabaab waxa uu dalbaday in arintaasi aanan loo dhigan nuglaan gacan adagna loo baahan yahay in lagu soo qabto agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta la hadda kulanka kadib waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya maalmaha soo socda laga sugayo warcad oo ku saabsan qorshaha sugidda amniga caasimada dad badan ayaa su'aalo ka keenay qaabka u dhacay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta aqalka dawladda hoose oo ay xilligaas ku shirayeen mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir waxaana socday kulan looga hadlayay amniga caasimada duqa Muqdisho iyo xubno kale dhaawac ayaa shalo loo qaaday dalka Qatar xaraygelinkii dambena waxaa la geeyay magaalada Dooxa isbitaal ku yaala si looga soo daaweeyo waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta qaraxaas waxaa sheegtay Al-Shabaab iyadoo ay sheegtay in weerarkaasi aan u adeegsan ismiidaamin balse ay adeegsadeen waxyaabo ay goobta dhigeen inkastoo mas'uuliyiinta amniga dawladda Soomaaliya laga sugayo faahfaahin rasmi ah oo arintaasi ay ka bixiyaan wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in gudiga loo xisaaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug in ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan dadka deegaanka gudigan ayaa waxa ay sheegeen in 5 bisha soo socota ee Agosto ay qaban doonaan gogosha lagu heshiisinayo 12ka beel ee Galmudug deega gudigan gudoonkoodana waxay bilaabeen safar dhulka ay ku tagayaan degmooyinka tirsan Galmudug gaar ahaan magaalooyinka gobolka Galgaduud waxay la kulmayaan madax dhaqameedyada si ay ula hadlaan oo ay ugu qayb galaan shirkaasi inkastoo odayaasha qaarkii ay isrugsayeen ka qaybgalka shirka wax garad ku sugan magaalada Caabudbaaq waxay warar cusub sheegeen in kulankani aanu suuragal ahayn ka qaybgalka shirka maadaama dadka loo diray ay yihiin dad dhalinyaro ah oo aan dhaqanka odayaasha aan ku lug lahayn sidaas awgeedna waxay dalbadeen in shirka dib u heshiisiinta loo dhiibo odayaasha dhaqanka maadaama iyagu aqoon iyo xeel dheeri fog ay u leeyihiin shirarka dib u heshiisiinta beelaha deegaanka Galmudug ayaa qaybsaday maamulkii hore ee la soo dhisay 4 sano ka hor waxaana hadda la isugu keenaya kulamo sida mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay sheegeen magaalada Dhuusamareeb si loo furo shirka dib u heshiisiinta wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriyeen oo ku dhawaaqay
isla wararka galmudug guddiga shirka magaalada Hobyo waxa ay sheegeen in beesha caalamka ay u gudbiyeen warqado ku saabsan sidii odayaasha dhaqanka ee fadhiya degada Hobyo shirka ka socda loogu aqoonsan lahaa halka beesha caalamka dhaqaale buuxda ay ku bixinayaan shirka magaalada Dhuusamareeb loo weeciyo magaalada Hobyo. Afhayeenka shirkaasi oo warbaahinta la hadla waxa uu tilmaamay in dhanka dhaqanka dadkooda ugu magac dheer ay ku sugan yihiin magaalada Hobyo, sida awgeedna shirka uu ku mudan yahay in lagu qabto magaalada Hobyo ama la xoojiyo kan magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa afhayeenka sheegay inay farigelin ku hayso arrimaha la xiriira shirkaasi oo uu sheegay in odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud iyo gobolka Kaleemadu qayb ka mid ah Galmudug la isugu yiraahdo ay shir nabadeed isugu keento magaalada Dhuusamareeb halka ay isaga indha tirayso shirka ka socda magaalada Hobyo sida afhayeenka uu sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu waday qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in beelaha Galmudug ay shirka isugu tagaan. Qaar ka mid ah magaalooyinka sida Cadaado, Cabudwaaq iyo Xeerale odayaasha dhaqanka ku sugan waxay goorsii horeysaba ka soo horjeesteen ka qaybgalka shirka iyagoo sheegay in ballamo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay looga baxay. Magaalada Garoobe wararka ka imaanayaan waxay sheegayaan in amniga magaalada sare loo qaaday waxaana munaasabadda 1 Agoosto ku beegan markii Puntland ay sheegteen dowlad goboleed dhisatay lagu qabanaya magaaladaasi. Kulan ayaa dhex maray saraakiisha ciidanka amniga gacanta ku haya si loo suga amniga guud ee Garoobe, gaar ahaan xarumaha loogu talagalay in lagu qabto munaasabadda 21 sano guuradii ka soo bareegtay markii Puntland ay ku dhawaaqday in dowlad goboleed ay noqotay. 1 bisha Agoosto ayay sanad waliba maamulka Puntland u dabaaldegaan markii dowlad goboleed ay ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay noqdeen dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ka hanaqaada ama dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee federaal ah oo ay ku dhawaaqeen maamulkaasi. Munaasabadda qorshahooda wuxuu yahay inay ka qayb galaan madaxweynayaashiisa kala dambeeyay ee Puntland, waxaana khudbad ku jeedin doona madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Dani. Mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda 1 Agoosto ee Puntland u aasteesay in ay tahay markii ay ku dhawaaqeen dowlad goboleed. Sanadkii la soo dhaafay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabadda 1 Agoosto, waxaase sanadkii ka sii horeeyay baaqday munaasabaddan kadib markii uu sii xoogaystay dagaalka Puntland iyo Soomaaliland u dhexeeya, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Tukaraq. Xilligaasna Puntland waxa ay sheegtay in weerarka Tukaraq iyo deegaano kale oo iyagu ay sheegtaan in ay leeyihiin in Soomaaliland ay ugu dan lahayd in ay ku carqaladeyso in aanu qabsoomin munaasabadda markii dowlad goboleedka Puntland la aasaasay. Ugu dambeyna, kooxda la magac baxday Daacishta Galbeedka Afrika ayaa la xaqiijiyey inay ka dambeysay 6 ka mid ah shaqaale gargaar oo lagu afduubtay waqooyi bari ee dalka Nigeria. Hay'adda dadkan u shaqeynayeen oo la yiraahdo Action ayaa waxa ay xaqiijisay in 6 shaqaalaha lagu afduubtay dalka Nigeria toddobaadkii la soo dhaafay ay soo muuqdeen iyagoo is ag fadhiya haweeneydii ku jirtay, 6 qofoodna la arkay iyadoo jalbaab ama xijaab wadata. Dadkan ayaa isugu jiray wadayaal gaadiid iyo dhaqaatiir gudaha ka shaqeeya, kuwaasi oo hoolo samafala ka geysanaya gudaha dalka Nigeria. Xaaladooda ayaa la sheegay inay tahay mid wanaagsan, waxaana muuqaalo laga helay ee muujinayaan in dadkan oo goob la isugu keenay iyo haweeneydan oo xiran xijaab buluuga iyadoo ay ku wareegsan yihiin 5 rag ah oo la aaminsan yahay inay yihiin asxaabtii lala afduubtay. Dowladda Nigeria waxay sheegtay inay waddo qorsho ay ku soo furanayso dadkaasi la afduubtay, waxaana qaybo ka tirsan dalka Nigeria ku sii xoogaysanaya cabsida ay muujinayaan dadka u shaqeeya hay'adaha samafalka maadaama ay ka baqdin qabaan in la afduubto. Waxaana la ogeyn waxay ka yeeli doonto kooxdan afduubatay dadkan shaqaalaha ah ee hay'adda uu shaqeynayay. Warkii aad kala socoteen warar cusub waa nagayta. Hailmaamin inaad subscribe dhahdo haddii channelkan uu kugu cusub yahay, sidoo kale riix gambaleelka si aad u rukumato
wararka oo aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela. Waad mahadsantihiin.